shirkadda Hawaii ee Shiinaha ayaa maanta sheegtay in dakhligeeda 9 bilyan hore ee sanadka uu kordhay ruba, inkastoo ay wajahaysay cadaadis Mareykanka uu shirkaddan ka goynayo dunida inteeda kale. Dakhliga Hawaii ayaa kordhay 24.4% isla markaana gaaray 617.8 bilyan oo yuan, una dhigantay 68.2 bilyan oo dollar, halka faa'iidadeedu ay korortay 8.7% sida ay shirkaddu sheegtay. Hawaii oo fadhigeedu yahay magaalada ku taala koonfurta Shiinaha ee Shenzhen ayaa shirkadda ugu badan ee qaybisa qalabka isku xirka isgaarsiinta caalamiga, halka ay kaalinta labaad kaga jirto soo saarka telefoonka gacmeedka. Hase yeeshee, waxay sanadkan cadaadis kale kala kulantay saraakiisha Mareykanka oo dunida ka waday olole ay xulafadooda uga dhaadhicinayaan inay ka fogaadaan qalabka shirkadda cabsi amni darteeda. Bishii May, Washington ayaa sheegtay in liiska madow ku darayso Hawaii, kana mamnuucaysa suuqyada Mareykanka iyo inay iibsato qalab Mareykan ah, inkastoo laba goor ay muddo 9 maalmood ah dib ugu dhigtay go'aankaasi. Tii ugu dambeysay ahayd bishii August, dowladda Mareykanka ayaa walaac ka muujisay in qalabka Hawaii ay ku jiraan aalado u ogolaanaya Shiinaha inay ku basaasaan qulqulka isgaarsiinta caalamka. Hawaii ayaa marar badan beenisay eedeymahaasi. Asiya Maxamed Cabdi, Star TV.